حل فلسطينيين تو ايقولا لطابن كراكا جارين دولان دوان لقو قاداي عيدا مدى إسرائيل عيا وحا ارنتان فكر كودا كديب تيقار كميدا شعب كمقالا دا جوهري عاصمة دا دولد قبلات كهير شبالة وحا اينا شاقين ني تاقير سيهين قولها اي جارين داد كا مسلومين تا اح ارير فلسطين اي قميسي قحوقن لقو هايو تراتي لاشالي قوش كسوك جارتي فلسطين muslimiinta oo gobolka wadanka Soomaaliya ku nool gaar ahaan Hirshabeelle aadan u soo dhaweeyna maadaama maanta gacantii ku yaacni oo cadawi ahayd oo wax badan iska tiirisi hadana waxaan muslimiinta oo caalamka joogto aan u sheegaynaa muslimiintaas dibna dhulkeedi la dhigay awood lagu haasto oo maanta hadda kale muqlaata yaacni ay hadda ay soo saartay inay dadkaas oo gumaystayaasha iska celiso إن المسلمين تأي يعني كربت أي كجوك سدان سدي يعني المسلمين تأس حتى حلوك لوك هاست أي مسلمين تكلع وعالم كأي جوك تأي وقال ميسو انت سنسو جيدين أنا أو فرحسن أي جوشة أي جارتي فلسطينيين تأس مساكين تأه إلا الظلمي هاي اللي وسود دولي هذا نوحون هاي النبي عليه الصلاة والسلام وحور من رأى منكم منكرا فليغير أو مركا شيء منكر أرتين وحور يدك وسولي أوري anaga maadaama magmaga aan yadda ku suuri karno hadda anaga aan joogno dalkaas aan taagnayna hadal muslim nahay waxay naga marowaysa wadaalka hal ful iimaani naga marowaysa inaan qalbi ka kaarnay naga marowaysa aadayno dhibaysa dadka masaakiinta oo falastiiniinta dibka lagu hayaa aadayno dhibaysa yahuudda ka xishoomaysa inay dhibta beedkaas ilaykiisa qudus ilaad ka xishoomayso muslimiinta iyo hadii la yiraahdo yahuudda hal tirkoob hadii la yiraahdo intaas oo qoray ku soo laablaamaan muslimiinta waxa dadka masaakiinta oo la dulmaa inaysan aysan ugu fiirsan baytkaas ilaykiisa lagu dulmaa inaysan ugu fiirsan falastiiniyiintana dadaalka hadda ay hayaan inay laba laabaan ilaahay waxna diri waxa nooleeyo waa ka hubadana waxay tiraysa ma jiraan qof kasto la dulmaa inay dulmi ay iska dhicis waa loo baahan yahay anaga hadda muslimiin aan nahay ee aan dadka soomaalida aan nahay waxaan taageeraynaa falastiiniyiinta xaq u dirirka ah ee baytkaas ilaykiisa oo saddexda baydo ilaahay uu barakeeyay kamid ah dul taagan ee waardiis anaga kuwaasaan ku dhinacnahay hadalkii inaan badayo macno badan keeni mayso laakiin anaga haddaan nahay muslimiinta ku nool soomaaliya waxaan taageersannahay walaahina falastiin aan taageersannahay waxay isdhaamaan ma laho asaga iyo ayaga waxay isdhaamaan ma jiraan barkii hadii inta lagu soo duulo baytkii ilaahkiisa una aqoonsi falastiin u ogoleyn oo dal madax banaan inay noqdaan uusan u ogoleyn oo baytkaas ilaahkiisa oo muslimiinta la og yahay aysan ugu ixtiraamayn warkiisa dhag jal u sameyn anaga waxaan taageerinaa falastiiniintaas masaakiinta la dumaan taageersannahay dhawaanayay ahayd markii guluf colaadeed oo ka dhana dowladda Israa'iil lagu qaaday deegaano badan oo ku yaalla marinka Gaza kaas oo ilaa iyo 13 saldhig ay u suuragashay in ciidamada falastiiniyiintu ay si xoog ah kula wareegaan walow la sheegayo in halkaas ay ka socdaan duqeymo xoogan Shariif Suuriya Haashim Muqbayaha RTN magaalada Jowhar ku dooro xirmada bilaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah. Uga shubay dahab koor nambarka xidig 1-1 afar gees.